مدوينك ودن بييقرونك كوبادة عاقتها اللمس استاديوم إما قالادة براعو وحا كسعودي ديجيست الروق عقاران وحانا ماانتا ويتشي إلا بادة ديسماها قرون كنسير رسمي أو بلاوضي شركة دا ديسماها يقال چنو وقو هرين وحا الكاسيكا لإسلامار كان فافاهين كبحيي قيباها وككوبان يهي ويتشي إلا بادة ديسماها قرون كني سدوها وسارد دا دان يرادي عيارها يا قبل كتوغرير كيسا يوسف علمي يسيدو كالي حليبان رشيد فارح وكمي حليبان دا قولها ديگان كي دك مادة برعو qaamiyay hoos u dhigay ku mashquulaan wixii caafimaadkooda iyo magacooda kor u qaadaya Allah rabbil alamin maanta ayay gabagabtahay halka waxaan ugu baxnaynaa intee ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo siirka ciyaaraha barasaxa gobolka Togdheer walaha dagaalka dhamaantii ee sidoo kale wasaaradda dareenka ciyaaraha ee gobolka Togdheer waxaan xalay qof kasta oo ka qayb qaatay qof kasta oo gacan ka geystay qof kasta oo tala geystay Soomaaliland ee runtii waa maal aad iyo aad u wacan runtii gabagab ayuu ku dhow yahay rajeenaya shirkadan codkooda oo jirna ay taalantay istiraatiijiyo oo la bartay inay yana baaqi xareeyay dartigana waxaan gaarsiinayaa waxa ay tahay garoonka RMC Stadium inay ka qayb qaataan oo waxa ay tahay inta waxaan soo dhigay Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Television Kasaab Burco adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida